waxa maalintii labaad ka socda xarunta golaha aqalka sare ee dalka dhageysiga dadweynaha ee hindisa sharciyadka ilaalinta iyo maareynta deegaanka kaas oo ay horay u soo ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda iyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya kulanka maanta waxaa ka qayb galay wasiirada dowlad goboleedada arrimaha deegaanka mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir aqoonyahanno ku xeel dheer cilmiga beeraha iyo deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka khubarada dhinaca sharciga deegaanka ee goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in la isku dheelitiro shuruucda arrimaha deegaanka sidoo kalena guddiga qaran ee deegaanka laga madax baneeyo baarlamaanka si loo korjoogteeyo shaqada ay qabanayaan guddiga qaran ee deegaanka waa qodobka 14aad waxaa ku jira guddigaas guddiga waxaa xubin ka ah guddiga xubno ka socda guddiga khayraadka iyo bii-ada ee baarlamaanka guddiyada tani howlahaas la qabanayo waa howlo fulineed baarlamaankan wuxuu taagan yahay inuu korjoogteeyo howlaha fulinta inuu korjoogteeyo in la kala ilaaliya fiican waxaan aniga isleeyahay waxay ku habboon tahay guddi baarlamaan inuusan xubin ka noqon guddi wax fulinaya inuusan xubin ka noqon midna waa inta aan la qodin ka hor tusaaleahaan hadda 2D waxaa la sameynayaa baaritaana 3D la sameynayaa waxyaabahaas la sameynayaa noolaha badda ku jira xad intay leegay saameynaysaa tusaale waa la qodi doonaa shidaalka marka la qodayo wuxuu samayn doonaa ihtisaas aada u tara badan ama vibration uu samayn doonaa xoogle noolaha baddana waxa keliya isku maqlaba waa vibration waxay keeni doontaa mass kill noolihii meesha ku jiro dhan inuu si wadar ah u dhammaado mas-uuliyiinta wasiirada iyo xogayaasha ka kala socday dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir ayaa dhankooda tilmaamay in hindisa sharciyadkan laga doodayo uu muhiimad gaara u leeyahay guud ahaan dalka waxaan si buuxda gacan u siinaynaa sharcigaasi in la meelmariyo waxaan si buuxda gacan u siinaynaa sharcigaasi in la dabaqo waxaanu si buuxda gacan u siinaynaa sharcigaasi dalka guud ahaan gaar ahaan maamulka galmudug inuu ka shaqeeyo haddii ilaahay ilaado annagoo iswaafajinaynaa sharcigii hore oo loo yaalay iyo midka aanu guud ahaan jamhuuriyadda hadda isku waafaqnay inay samaysato NDC sharciyeedkanana wuxuu muhiim u yahay si gaara magaalada Muqdisho ood aragteen sida maaragtay bilicdeedii iyo hadda aan shaqo fiican aan ka hayno oo aan rabno inay la tartanto caasimadaha dhiggeeda ah oo aan rabno inaan wax badan aan ka qabanay muddadii gaabneed oo hadda maamulku uu jiray lana socotaan in isbeddelka xagga amniga iyo sidoo kale bilicdii magaalada wadooyinka iyo dhismaheedu uu aada isku bedelay akhrinta hindisa sharciyaadka oo looga hadlayay ilaalinta iyo maaraynta deegaanka waa runtii sharci aada muhiim u ah aqalka sarena waa ku mahadsan yihiin invitationka iyo kasoo qaybgalkeena shalay oo dhan ayaan u fadhinay oo inputkeena iyo taladeena ayaan ku darsanay maantana waxaan goobjoog u nahay inaan bulshada rayidkan la dhegaysanno oo taladeena ku darsanno sharciga deegaanka istaydyada ayagoo matalayo maaragtay wufudi matalaysay fikirkooda way ku dareen waxaana rajaynaynaa mar kasta oo la tashi la sameeyo ama la tashi dadweyne dad khubaraa ku jiro adinkana waxaan ka filaynaa insha allahu tacaala in adinkana inputkiina ku dartaan guddoomiyaha guddiga khayraadka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya senator Seynab Ismaaciil Maxamed ayaa hoosta ka xariiqday in hindisa sharciyaadkan mudnaan gaar u leeyahay bulshada Soomaaliyeed maadaama dhibaatada ugu badan ay kasoo gaarto dhinaca isbeddelka cimilada shacabka soomaaliyeed marka laga reebo dhibaatada ay khawaarijtu ku hayso waxaa dhibaato fara badan kasoo gaadhaa isbeddelka cimilada ama waxyaabaha deegaanku uu sababo waa ognahay waxaan dhibana u nahay laba arrimood waxaan dhibana u nahay in webiyaal fatahaan oo ummad ay ku goosato waxaan kale oo dhibana u nahay in abaaro isdaba jooga dhacaan dadkii xooluhu ka dhammaadaan hadhowna shilimaad yaryar in hay-aduhu qaybiyaan waxaan dhibana u nahay ceel biyo yarooda in lagu dagaalamo 500 iyo inka badan soomaalidu iskaga lays ugu dambeyn guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya mudane cabdi xaashi cabdulaahi ayaa ku baaqay in si ficil ah loo dhaqangeliyo sharcigan maadaama uu ka hortago dhibaatooyinka qaar ee ka jira dalka hindisa sharciyeedkanina laba cadow oo maanta dalkeenna farag kulul ku haya ayuu mid u joogaa xalkiisa iyo ka hortagiisa
كاس وحوي ونبات جورك كدا عيا دلكين اي بابين عيا بد يبربا وما حيقول كا عدو غاسي وحوي شرعيغاني وكي اينو كغير تغلاين ما انت انيغا وحي نهريا لا وحوي و هندسة شرعية كان واينو سيوة جيرا وديارينو سفعلانا اينو كل كاسي دقن قلنتيسا اينو وددال مختار عبدعيسي معده ورباهين تقرنكا حارون تقولها قلقا سريع مقدشو